Ayata purayo apangkala moe Adintane inokono okola niwaya Wapatiko amosa nalikeni kawae Asa sabata alisa aqligi sibwisho ilmigi akhriyan laabta kuma xidato waa orod ka ruuxlay caashaqaan bogsoomine miya miya lagu canaanta sabaxa marka laga soo baxo ayuu maalin kasta ama maalmaha barkood dhalinyarada ay saaxiibada yihiin qaar ka mida ku odhan jiray war miyadana raga ahayn kaalay ila qabta weris waxaa laga yaabaa inay sidaa ku raacaan hase yeeshee marka weris in yar loo soo jiro ayuu isbedeli jiray ama maankiisa bedeli jiray oo wuxuu odhan jiray maanta ana ogo way cadhaysnayda inaga daay ama marmarsiyo kale inta uu sheego ayuu kolaba wax ay ku qancaan muu sheegi jirine sidaa u qancin jiray saaxiibadii inta ay ku qoslaan ayay sidaa ku kala tegi jireen laakiin xasan sidaa yar ee dabacdasan kagamuu hadi jirin teray guriga kasoo gaadhana wuu iska soo daba socon jiray ilayn waa igad maqaarkii la horsiday sidaa ayaa marka ay guriga u gashana uu hunguran jiray ama uu qortin jiray inuu ku yidhaa talon talaa yar ka daba gasho ma u sheegtaa oo keliya inaad jeceshahay laakiin wuxuu odhan jiray haddana waa waqti qado waa waqti xun saacaddan iyadna way soo rawaxday markaa ku lagu waayi miiside maalin kale ka dhigo naftiisa maqiiqan ayuu sidaa ku sasabi jiray marka uu soo qado doonto wuxuu la cuni jiray qadada niman dhalinyaro ah miis ay leeyihiin markaa ehela hagaagsan kumuu lahayn magaalada xasan marka ay arkaan xasan oo aan waxba cunayn ama aan laba cantoodaba qaadan waxay odhan jireen xasan walaal maxaa kugu dhacay miyaad wax cuntid laakiin wuu waayi jiray xasan inta badan jawaab uu ku qanciyo dhalinyarada liano soomaalidu waxay ku mahmahdaa ninkii tiisaba daryeelaa ku kale ku dara sida ayuu cuntada iyo cabidada uga caagay waa nin caashaxaye sida la wada ogyahay jacaylku waa xiiso iyo sheeku waa jamasho waa hanasho waa laxasho waa kalgacal waa hilow waa jamasho waa cagrasho jacaylku waa ruuxaad jeceshahay ood u hiloobayso waa juuqdaan cidood maqasho waa jarkaan digood garato xasan sidii sidaa u ahaa waxaaba dhici jirtay inuu habeen habeen inta la horkeeno xulashadiisii haweenka ee uu ku riyoodo uu waayo marka uu soo tooso haddana dharkii uu iska bixiyey intuu dib u laabto uu jiraa intaad u tagto guriga ma ku garaacdaa maru tagiya marka labaad sidaasay amuuruhu u ahaayeen baan ku idhi saddex sano iyo dheeraad ayaa sidaa kusoo dhaafay teeramkii ugu dambeeyey iskuulka ayaa shan oo kale u bilaabmay ardayda inteedii badnaydna fasaxii way kasoo galeen xaloo kaloo xasan haddaba go-aan adag ku gaadhay inuu barnaamijkiisa oo dhan ka dhaadhiciyo weris fulaynimadii wax kasta seejisayna uu iska saaro bal aan eegno uraysa tahay waxay umuli doonto waabarkii siduu roobku u bilaabmay ayuu weli u dacayay xayrka iyo dhibica xiinka gowle ayaa xasanna toosiyey waqtiguu iskuulka tegi lahaa tobaneeyo daqiiqo ayaa uga dhinaa sidiisa kale diyaar buu u ahaa wuxuuse ka cabsi qabay inuu habsaamo waayo xaafadda uu ku jiro ee boondheere iyo dugsiga sare ee banaadir way kala fog yihiin laba daraarana rood xoog leh magaalada subaxdaa idaylkeed baxayey
حدو بيبع سيد حقاده وإنه لغيه نصنع لما كاري ما يمحيلي وإنه جيكا دار سي قاده وإنه سي دار تدو حدونا وإنه يسوى حصامي وفصل كي سرتاو حيصد دوغوه الرئيسة وكيمستريك معلن كبيغة يانا ولي جيبا أرضي حيصد ديسا كمغنا فصل كأمو وقلان Yeah.